السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته guys كسور دواد جنال كبينو زكي برو مقعي واسكي حبد ياسين حركان وحان كسور قدبيا موقالو لحرير عرمها الصومالي دا يسيد وكالي قصوين آدي آد ومعان فضلنا هدي اي تاي مركا يكوباد وادركتو جنال كان نغو صوبير سيد وكالينا موقال كانو شرقر فيديو غنا لايك نوصر آهي أنا أقول لك أن المقال كان مانتا فالو وبحنو مقال كي interview وها أما ورايسيغا أو أوسوغلي ولا الأبسلان هريري أو كو ورايسانيو ولا الإساق أو أه من صوماليات أو مليونير أه أو كنا الوطن كاسي مرايكان كا سيدو كالنا نلوشكا حقيقي قول أدوين مادامو أو نقضي كان أحسده سكسيسي فول أه حكا مرة بينا وغفالو دو هنتيديس يعرم أساقا براي فتوة oo waxaan ku soo aragnay interview-ga balse waxaan doonayaa in aan sheekadiisa noo soo dhaxsaaro waxyaalaha aan ka baran karno hadaan nahay dhalinyarada 20 jirada ilaa 30 u dhaxeeya maadaama aan doonayno in aan nolosha guul weyn ka xaqiijino okay sida aynu muqaalka ku soo aragnayba walaal Isaaq waa nin Soomaaliya oo ku dhashay baadiyaha Soomaaliya sidoo kale noloshiisa soo arkay wadamo kala duwan dhaqamo kala duwan si uu guushan u soo gaaro wuxuu u soo maray dhibaatooyin kala badan soo dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah inuu walaal Isaaq wadamo badan soo maray sida wadanka Saudiiga Hindiya taasina waxaan ka baran karnaa in qofku hadii uu doonayo in uu guul gaaro uusan isku ekeyn magaalada uu markaas ku nool yahay ama tuulada ama wadanka hadii uusan ka arkin fursad uu guul uga xaqiijin karo maahan inaad meesh isku dhajiso sidii dhagax ka baxay hadii aad joogto wadankaasna aad ka xaqiijin weydo yoolkii ama hadafkii aad lahayd waa inaad iskaga hayaanta waxaana jirta maahmaah dhahaysa ragga socodku waa u door haduu mowdku daayo ninka ragga hadii uu mowdku iska daayo socodka ayaaba wanaagsan okay walaal Isaaq wuxuu soo maray sidaan hore u sheegnay wadanka Saudiiga ilaa Hindiya wadamo badan oo Aasiya ilaa uu ka gaaray qaarada Yurub sheekadiisa waxaa ku jirta mar uu ka sheekeynayo xilli uu joogay wadanka Hindiya in uu masaajid muddo 6 bilood ah ku noolaa halkaasna uu dhiil kula galay ama heshiis imaamka masaajidka ah in uu musqulaha dhaqayo isagoo uu ogolaado in uu masaajidka saxdo okay taas waxaan ka baran karnaa in mar walba meesh aad ku nooshahay duruufaha ama xaaladda nolosha ee ku soo wajahaya aad aqbasho oo aadan isdiibin dhalinyaro badan oo waxaa jira markay xoogaa noloshu ama xaaladuhu ay isku soo xiraan isdiibaya ama balwad ama waxyaalo kale oo noloshoodi yacni god ku sii radaya bilaabaya taasina maahan wadada guusha lagu gaaro ee waxaa lagaaga baahan yahay in aad aqbasho xaalad walba oo aad markaas ku jirto mid ayaana kaaga digayaa walaalkayow weliga waqtiga ha eedeynin dhalinyaro badan oo waxa arkaysaa markay xoogaa xaaladu yacni yara dareemaan inaysan wanaagsanayn in ay eedeynayaan waqtiga oo leeyihiin noo waqti xun baan ku jiraa niyo waqtigaas xaalad xun baan soo maray no my brother weliga waqtiga ha eedeynin waqtiga haddaa eedeyso waxay la mid tahay adigoo ilaahay eedeeyay yacni qofkii ilaahay eedeeyayna xaaladiisa waa iska dareemi karnaa soo marna waqtiga focus-ka ha saarin ee waxaa focus-ka saarataa arrimaha iyo shaqooyinka markaas ku hoos yaal si aad nolosha guul uga gaarto okay aan u soo laabanay sheekada walaal Isaaq markuu muddo 6 bilood joogay wadanka Hindiya wuu iskaga hayaamay ilaa uu gaaray qaarada Yurub markuu tagayna wuxuu ka arki waayay fursadiisii ama waxyaalihii uu doonayay inuu sameysto ayuu halkaas ka arki waayay kadibna wuu iskaga hayaamay oo safarkiisii ma joojinin ilaa uu tagay wadanka Mareykanka wadanka Riyada Mareykanka hadii aad u malayso in Soomaali oo kaliya ay jeceshahay adduunka oo dhan ayaa jecel qof walba ayaa ku riyooda Mareykanka inuu tago adduunka joogo taasina waa wax xaqiiqa hadii aad u baahan tahay waad baari kartaa markuu Mareykanka tagay walaal Isaaq durbaba muu bilaabin in uu qof u shaqeeyo ama uu shaqaale noqdo sidaan jeclahay sidoo sheekadiisa noogu sheegay wuxuu tagay gobol ka mid ah gobollada wadanka Mareykanka kadibna halkaas wuxuu ka bilaabay ganacsigiisa maanta heerkan gaarsiiyay isagoo ku bilaabay hal baabuur oo berigaas aad u yaraa taasina waxaan ka baran karnaa in wax walba oo hoos laga bilaabo aakhirka ay noqon doonaan
wax weyn waa haddii aad waqtigaaga fikirkaaga iyo xooggaagaba geliso maahan inaad wax bilowdo kadibna muddo yar ka bacdi aad iska joojiso taasi maaha wax guul u gaarsiinaya ee waxay u baahan yihiin waxaan inaad focus ka saarto si aad uga miro dhaliso walaal isaaq wuxuu ku bilaabay hal baabuur maantana wuxuu leeyahay sidoo sheekada ku sheegay 86 baabuur oo xamuul ah oo kala duwan oo shaqooyin kala duwan qabta taasina waxay ku tusaysaa meel hoos ka bilow aakhir meel sare gaar okay markaan kasoo gudubno taas mar kale oo uu ka sheekeynayo walaal isaaq fursadaha Mareykanka yaala wuxuu yiri sidaan su'aashaydii haddaan kuugu celiyo isaaq Mareykanku muxuu kaga duwan yahay dee wadamada kale faraha badan leh aad soo martay Mareykanku wuxuu uga duwan yahay opportunity fursada yaala fursada yaala fursadu nin walba waa u furantahay nin walba waa u furantahay ninna waa qaataa fursada waa ka faa'iideystaa ninna ilaahayba kuma soo duwin oo u majeedo ninna maba laba awoodi iyo quality oo fursadaas ku qaban lahaa lamaar qofku waxa loo baahan yahay inuu wuxuu yaqaano oo aaminsan yahay uu qabto aniga laftigayga taas waan aaminsanahay waxaan aaminsanahay qof walba oo Mareykanka taga in uu ka fursado badan yahay qofka jooga Afrika qofka jooga Yurub maadaama waddankaasi uu yahay waddanka fursadaha dad badan oo waxa arkaysaa aanan fursadahaas ka faa'iideysan oo Mareykanka ku nool balse waxay ku xiran tahay Mareykanka markaad tagto sida u fikirto hamigaa leedahay meesha aad doonaysid inaad gaarto su'aal ayaan ku weydiinayaa weligaa ma wacday qof ka mid a ehelkaaga kadibna ma weydiisay su'aashan walaal iga waran Mareykanka waxaan doonayaa inaan imaado kadibna saan muu kugu jawaabay warniyo Mareykanka waxyaala ma leh maxaa ka soo doonaysaa annagii baa ku dhiban ku rafaadsan oo dhibkaas ku jirna okay oo ku rafaadsan tahay miyaha okay waaba haddaan kaa aamino taas waaba haddii aan kaa aamino taas qofkaasi laba mid ayuu noqon karaa waa midda koowaad qofkaasi in uu ka shaqeeyo shaqooyinkan yaryar oo sida nadaafadda iyo waxyaalaha la midka ah oo aan qofka wax dakhliya oo macquula aan soo gelinaynin inuu biil diro iyo inuu sidoo kale noloshiisa ku maareeyo maahan aanan wax kale soo gelinaynin taasina waxay caddayn u tahay in qofkaasi uu ku fikirayo in qof walba oo Mareykanka yimaado uu qabanayo shaqada noocan oo kale kadibna wuxuu is leeyahay qofka Mareykanka yimaado waxba ma xaqiijin karo oo sida adiga aad u nooshahay ayuu u noolaanayaa taasina maahan waxa xaqiiqda ee xaqiiqdu waxa waaye Mareykanka qof walba wuxuu ugu nool yahay sida uu u fikiro ha fikirkaaga iyo yoolka iyo hamiga aad leedahay inta uu gaarsiisan yahay ayaad Mareykankana guul uga keeni kartaa midda labaad aan soo gudubno in qofkaasi yahay qof xaasida oo aan doonaynin inaad halkaa timaado oo aad sidoo kale aragto fursadaha iyo nolosha meeshaas ka jirta sidoo kalena aan doonayn in ay indhuhu ku kala furmaan labadaas mid ayuu noqon karaa qofkaas okay aan soo gudubno maruu ka sheekeynaya walaal isaaq in qofku inuu magaalo ku dhasho sidoo kalena heer jaamacadeed gaaro aysan ku xirnayn inuu nolosha guul ka gaaro wuxuu yiri sidaan isgool waxaan ku gaaray galaaska lixaad oon tuuladan ka dhashay aan isgool yaroo aabbahay iyo odayaashu ay dhiseen macalina dowladdu noo keentaan ilaa intaa dhigtay kabacdina waxaan noqday adigu 80-meedii dhexdeedii 84-86 krishboy baan baawur askareed ka noqday asigiiba wax ku bartay xoogaa lacagan krishboynimada ku aruursada aabbahayna waxba iigu daray oo dhowr saacaad oon lahayn oo iga sidaasaan ku soo baxay intaana waxaan soo maray ilaa iyo 15 dowladoodna waxaan soo maray inaan maaragtay haddaan ilaahay ku diidin aan wax raadsado oo aan maaragtay aan nolol sameeyo hal xabaan ka fahmay adduunyu intaan anugu maraayo maskax iyo caqli iyo inaad shaqaysata haddaad diyaar u tahay wax walba waa helaysa taasina waa xaqiiq oo waxaa caddayn noogu filan in walaalkeen isaaq uu ku dhashay baadiyaha Soomaaliya kadibna uu ka hayaamay waddamo badanna uu maray maantan uu heerkaa gaarsiisan yahay inaad magaalo ku dhalato iyo in aad gobol ku dhalato iyo in aad baadiyo ku dhalato kuma xirna in aad nolosha guul ka gaarto nolosha waxaa guul ka gaari kara oo keliya qofka si adag u shaqeeya sidoo kalena hami iyo hiigsi leh sidoo kalena iimaan xooggan iyo alla ka cabsi leh qofkaas ayaa nolosha guul ka gaari kara sidoo kale sheekada walaal isaaq waxaan ka baranaynaa in ay faa'iido tahay in aad dadka barato
dadku waa hanti mar walba aad dad barato waa mar walba oo aad hore u sii socoto dadku waa kala duwan yihiin waxa jira dad noloshaada horumar ku soo siyaadinaya iyo dad noloshaada dib u dhac ku sababi kara soo adiga ku xiran tahay sida dadka u kala dooranayso maadaama hadii aad rabto inaad ganacsado noqoto ama hawl kale oo aad markaas rabto inaad ku jirto aad guul ka gaarto waxaad u baahan tahay inaad dad badan barato inaad dadka dhex gasho ma aha inaad qol keligiis isku soo xirtid taasina adiga ayay ku anfacaysaa okay ugu dambeyn halkaas ayaan rabnaa inaan muuqaalkiina kusoo afjarno waad ku maasan tahay daawashada muuqaalkan fadlan haddii ay tahay marka ay koobaad oo aad aragto channelkayga waa walaalka Saki Cabdi Yaasiin halkan muuqaalo badan oo noocan oo kale ah iyo sidoo kale qisooyin aad u macaan ayaan kusoo gudbiyaa fadlan haddii ay tahay marka ay koobaad waxaa sugaysaa muuqaalka noo sheergare sidoo kalena like-ta iyo subscribe-ta hanala dhinac marin waa maasintiin.